السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دعوة لكم زود بهذا بدان ميديا فضلنا دادكو عصب تاي سبسكرايب سار لايك كومنت وحدوان مهم دعوة ديال ما انتا وحرنا انا نكاهدل نو دقال كده حيي مونا مهم يسيدو كلا بس بس يسيدو كلا ليبان او صوغ علي سادو كتين بو وحد دقال كده حيي مهم عندهو يسيدو كلا ليبان حروا بس بس دقال كودي او اركس كشاري وحصود حقن داد يوتيوبراه يدد جلالاه maanta aan ku duwanahay kuwi hore waxa diirid saaraya muna oo aan cod sirra ka soo dubtay ninkii Liban Libanna wuxuu saaxib lahaa bosbos ana waxa raayna ka hadlo ninkii Liban arto annin daday saad u intahay aan xilim ina maanta ma joogo dal isku diro hadda minna waxa jira cod aan dhigisanay oo ay dubtay muna muhiim een dawada leen dhigaysta Liban oo dhahayo een waxaad ku dhahdaa ninkii Bosbos walaashimays dhimanin sidoo kale ciina waxa jirtaa video waxaan ka amal oo laptop u gali oo gabdhaha qaban waxa soo galee ila dawada een dawdiyal waxaan rabaa inaan ka hadlo deeninka Liban loo amal een ma ahanin nabadoona een nin wanaagsan ma ahan macnaa wuxuu rabaa in macnaa dagaal ka dhaxeeyo muhiim iyo sidoo kale basbaas in macnaa uusan istaagin ilaa meel dhar uu gaaro amal een sidaan macnaa xog kale oo siraan ku maqan leh in inuu maxamed inuu dhahay in macnaa uu dhahay een nin la yiraahdo basbaas bosbos een waxaad inaha wadaa dagaalka amal sababtoo ah YouTube-ka aad leedahay channel-ka oo kala kacayo subscribe rabana helaysa views kaan inaha wuu saran doona amal een dhan kale waxa ayna muhiim ay fahantay in ninkii leedahay Liban uu yahay inaha nin nabadon aan ahayn oo isku diraayo si macnaha ee la qof isku dagaalan amal ay isku diraaya si macnaha ay gool aydana sheegtay waxaan talaahan aan siin la Liban waxa tahay nin weyn oday ah dagaalka inaa ka dhaxeeyay inaa labada qof ay isqaan waxaad awooda in aad xalin karto amal adigoo xalin karto ha isku diin inaa isku dirto amal taas macnaheedu waa igaano tan kale waxaan rabaa inaan aydan aan baaq u diro nabadeed galeerada muno muhiim in inaa iska daas dagaalkan inaa ay kula jirto ninkeeda amal hadii isku dhacaan mise ay kala tagaan way heshiin karaan amal ayadoo mid walaalnimo iyo mid inaa kalgacayl buu ka heshiin karaan marka waxaan dhilaa dibkan awadan hala jojo een YouTube kan macnaa ninkii views raadinayna waxa jira wada fara badan oo macnaa uu macnaa lagu daban karo lacagna ku sameyn karo amal laakiin dagaalka waa laga fiican yahay kan inta macnaa ka stagno bal aan si wadno xaal gabadha ii sida ay leedahay isdifaac oo ku ogol maxay waa la soo wacay waa xanaaqsanay saas dhahay yiri waa at least aan markaan xanaaqsanay aan barunta sheega markaan xanaaqsanay wax ma qariyo inta aan xanaaqsanay la wax qariyo marka waxa tir waxaan xanaaqsanay ee waan dhahay aatir sama nilla afki xaraga ma siiyo marka ilaa maadana maxay ku soo tiriday waa aftahay aray uu egeeday hadda waxa dhawaysa waxaan la isoo yiri aad dhawaysa waxaan la isoo yiri dhah ee laptopyada ma ku jira dhah hebelow ma ku jira dhah aan la isoo yiri boodari aan ku soo yiri boodari ma ku yaqaana aniga habaanbo ma aragtay guurso markay leedahay yani aniga ma ku rabaa aan dhahay miya inay soo fariisato ay een dawadayaal sida horta u jeedeen waxa jirtay Liban hadal oo macnaa ka soo yaray u dhahay asagoo macnaa la amal een muno waxay tiray amal asagoo ayadoo la qabo uu qabo basbaas waxa dhahday inay guurso inay guurku casatay kadib macnaa een u dhahay een walaal waxa tahay qof xaas ah la qabo uu ka jakiray sidoo kale wuxuu Liban u sheegay in ay ninkii een basbaas oo macnaa ayada farax ku dhignaa amal muna muhiim inuu farax ku dhignaa een Liban macnaa ayada farax ku dhignayd waa sidoo macnaa Liban uu sheegay bal xair ila daawada may soo fariisatada ii raad maxaa tiri i guurso ee i tiri yani aniga ma ku rabaa aan dhahay miya inay soo fariisato ay may soo fariisatada ii raad maxaa tiri i guurso ee i tiri macnaa adiga ma dhawaysid mise ilhaan aad dhawaysid because hadalkaadi hore wuxuu ahaa ee boos baas walaashiis ma dhimanin dhex aala igu dhah aan kugu celiyay marka tii hore maxaa tiri boos baas walaashiis ma dhimanin dhex baa la igu yiri markaasee dee qofka keli
marka daawadayaal waxaan rabaa inaan hal mar laba eray aan ka dhaho dagaalka micnaha ka dhexeeya dadkaas youtubera ah xagna qaarkood isqaan qaarkood micnaha ay jalaa'is leeyihiin ismarkaas ay si fiican isu garanayaan. waxaan dhihi lahaa anigii talaan ahaan dumarka micnaha ay isku dhacsan in micnaha ay heshiyaan ninkii islaanta isqabana dee laba qof isqaan dhexda lama galo haddii meeshu ay imaato in furitaan u dhacayna waligeedmicnaha laiskaba jirin lasi furi jirin camal laakiin waxaa fiican in si wanaagsan isku kala tago ma ahan in laisku dhiga micnaha facebook mise youtube in isku qabsado maahan fiws laiska raadiyo ogaada micnaha waxaa jiraan dad micnaha dad inigi nila dhasheen ayaana daawanayo sidoo kale waxaa jirtaa dad iniga a dhasheen ayaa micnaha sidoo kale ayana daawan camal mun muhim haddii maanta uu ku furay basbas waxaad ogaataa ninkii beri ku guursan lahaa inuu ku daawanayo marka ma ahan inaad aflagaado qof kastoo micnaha qof maanta ku guursan lahaa haddii beri muxuu arkayaa shalay dhibka micnaha aa samaysay iyo youtube micnaha sidaad kusoo gashay ayuu arkayaa islamarkaana dhaqan ahaantada uu baranaya marka waxaan dhihi lahaa ninkan odagen asne oo inuu iswaxa joojiyo liban ninkiiibaan ninkiilero aad baa cambaaranayaa sababtoo ah waa nin oday ah waa nin micnaha oo dee maanta bulshada maanta soomaali minkii labaan magac ku lawaa in micnaha uu haddi wax maanta aad arkaysiin in cod intuu kadu camal uu leeyahay walaashaada may dhimanin walaashiisa ninka maysa dhimanin sidoo kale uu leeyahay camal waxaad ku dhahdaa laptopkiisa waxaa ku jiraa video la qaban camal uu gabadha hagaaya inta ninka uu micnaha hagaaya inta badan ninka gabadha waxay ku eedaysaa in micnaha liban uu hagaaya micnaha mar walbo videomicnaha ay soo gelisa waxay dhahdaa liban ayaa kusoo diraa marka daawadayaal channelkan haddaad ka cusub tahay subscribe saar like comment hadhoon muhiim wax commentana micnaha hoos nagu soo qoraa soo fariisato ay waxay rabto ee dadka kala dhacsiiso kamadaa dhacsiinin waxaa rabaani dadka saaxiib kamadaa dhacsiinin ee waxaa tahay lan sheegaani laakiin inta dhimanne haddaan ku dhammaystira naagtaan munaal yidhaahaa horaan kuugu sheegay guddi iyo guddoomiyi ma leh sharmuuta liban caano odood si fiican ii taqaanid si fiican ii taqaanid inaa micnaha hal caleen agtayda saas uga gooy karin saas uga gooy karin ma arkoysaa hal caleen agtayda saas aadan uga gooy karin ma arkoysaa ya aad marka waxaan rabtaa libaaxan leerta ku laalaafiyo ay kuna nasahayo inaad saansanka uga soo marmartid yaa waay taas aniga shuubaa ku dhashay nin waxaa tahay wasi jiri dalmarkii barmagam okay mid kalaa ilmaamay sorry sorry alla aniga qalbi fiicaniya alla qalbi fiicaniya bosbas maxaa arrimaha ugu waaweyn ay isku qabsateen maxaa ahay markaa isku dhacdeen arrimo kale aan isku qabsannay oo ma aragtay oo aan iska caadi ah oo aan isku dagaalaanaya isaga sheegna waxaa isku qabsateen nacalla awowga iyo labadii isku kaa dhasho ku taalay baasbaas muxuu ku yidhi ani rag ma wasa maxaa isku qabsateen waryaa sheeg waxaad isku qabsateen sheeg ilaan aniga weligaa waa iga maseeri jirt kuyi indha adeegiisa muna an igu dhagayso baasbaasna muno ku dhagaa waa sawir aan galnay sawirka waa kaasa taariikhda fiir youtube ku jiraa sawirkaas sawirkaas daawada waa nin uqdadaysan waa dhillahadda rabtay inaa saalada lasoo saaro sharmuuta liban caano shuubaa ku dhashay abaa wase qaniisaa ku dhalay qaxbadi ku mashcaradayba wase yaa ku yidhi munokaa number weyn kulaatiga qabso waryaa muno faraha ka haysi dibadda soo saaro naagtan koray u qaadisay aakhi abaa wase munakan ka hayaa munakan soo dhigano markaan camal soo dhiga yaaqa waxaad haysaan soo dhiga soo dhiga baasbaas waxaa isku dirirteenne sheeg ayaa liban caano sheeg waxaa isku dirirteen walaalnimadii iyo naxariista aan kaa badiyaa barun moodee ilaanaa ku dhahaysa miyaa bax dheh saas dheh muna saas soo dheh